baaritaan ku jawaabay iyo jawaab buuxda ka keen buu boqorkii ku dhawaaqay ninkii wuu iska baxay barkad buu ku qubaystay halkaasaa bilowgii fakarka ka bidhaamay markuu shay ballarkiisa baaca jooga muggiisa u baaxadiisa u qaybshay baa biyihii hal noqdeen waxa aan ka badnayn waa kor buubahayaan bar hadday ku siyaadana biyuhu waa liqayaan bismillah maantana waa cashirkii fonforka grade 12 chapter koowaad ee kemistriga Introduction to Organic Chemistry biology kisana waa soo gudshay waana umaleynayaa inaan ardaydu ka bogteen chapter koowaad ee biologyga xaafkiisa maanta waxaan ka hadli doonaa insha allah duulahay idmo waxa loo yaqaano lesson objectiveskeena waxa waaye co organic chemistry aan baran doonaa organic chemistry waxaan xoogga saari doonaa oo chapterkan xoogga saari doonaa heather carbolsk ku la yiraahdo iyo substitute halogens Like I'm sorry, an introduction here, or kusabsan a carbon as a unique element. Carbon wa uruguni. Unique element makalana. There is only the characteristics and properties. There is no any other element on the share. Or yakas or yakale or low that was a chair. Ayasa halha was of crew that unique. A lesson objective is carbon, a cobra dono, how describe alteropes of carbon. Carbon forms kisena qeexi karno sheegi karno discovery hybridization of carbons oo sameeyo inaan sharaxaad yar ka bixin hybridization-ka carbon sida uu ogolaad formation large number of compounds inay sameeyaan oo ka kooban yahay carbon kuwaas oo dhan aan waxaanu noqonaan inta introduction chapter kisku jirno kaas introduction ahaan waxaan leen carbon unique in mid sababta loo dhahay why because of this unique electron dot wuxuu gooni u yahay electron configuration-kiisa ayuu gooni u yahay carbon has ability to form many types of molecules wuxuu leeyahay awood u leeyahay inuu sameeyo molecules kala duwan ayuu leeyahay inuu dabar la sameeyo waxaan leenahay kale if we look electron configuration of carbon we could see the following waana soo arkaynaa grand state inuu macnaha asaan u qaybsado electron promotion inuu bixiyo electronidiisii iyo hybridized orbitalis orbitaliski inuu soo buuxsado macnaha حساب وسمي كرا مركا وكل الدنيا كاربونج يقابك وسمي اسمه معنا الكتر كفركيشن كاربونج مركا قيبت اسكورة انت شرح يسا هذا الكتر بضم هاي مهمة دو حواي فورمز اوف كاربون انا صارنا فورمز اوف كاربون مكا لين هاي عشر كان سدح انكو بردونا سدح حيا بوضو وعنسان انكو بردونا وفورمز اوف كاربون وقمو يعب فورمز اوف كاربون كسوحا وعنسان وحاوي سدح لان دايمون يا جرافيت يا باك بول mid kasta astaan iyo sifo ayaan ka sheegaa ka bacdina heather carboniska u gudba sifadahan u jeedid waxa waa diamond ductase structure waaye dabeecaduu leeyahay inuu aada isku dhegdheg yihiin heerkulkiisu inuu aada u sarreeyo kamida inuu macnaha adag yahay oo compound isku dhisan u yahay kamida mid marka gravity structure kana asagana multilayersna waa kana astaamaha u leeyahay asagana way badan yihiin waa inuu ka koobnaan karaa macnaha 3 ilaa 4 electron oo other shirkis u geli karo inuu macnaha asaguna isku dhego inuu layer sameeyo inuu lubricant iyo wax awood oo korontada u gudbiyo oo ay hesho waana batteriga macnaha gravity ku jira batteriga caadiga ah dhaxda markaad ka bixiso back ballka asaga noocaan u eegaha as a ball waaye sida ballka oo dambe ku wac back iyo ball isku dul saaraya bunun camal ah hindisihiisa asaga walso hindisi wuxuu ka koobnaan karaa 20 exogena ama 20 oo bentogenes atualifka ayuu ka koobnaan karaa wuxuu leeyahay altropiskan laga helaa inuu asagana korontada gudbi karo synthesization macnaha waxay ku ogaadeen ana technology oo macnaha mar dhow technology-da casriga ah la soo saaray saddexdoodanba waa waxyaabaha loo isticmaalo carbon iyo qaabkiisa saddexdaas waxaan sanad casriga soo marnay waa graphite iyo diamond iyo backbone qofka inuu yara fahmo
orbital of hybridization of carbon horaw soo barnay waa kii introduction ku arkaynay haddaba aan soo marinay grand state inuu noqdo iyo electron promotion inuu noqdo hybrid electron sp2 iyo sp3 iyo sp kale iyo kuwaas loo kala saaray asagana aan u malaynayn inta uu jeedid macnaha sp2 markay tahay hybrid orbitalist inuu electron macnaha one electron promotion ku sameeyo carbon muxarka millions of carbon samayn karnaa dhahnay oo carbons muhiimadda cashirkaas ku jirtay haddii la soo qeexo waxay noo noqonaysaa intaantan waan u malaynaa inaa inta uu soo ordaayay aada u jeedid waxaaba gooniyaa meeshaas kuma jiraan koob qodobkaas oo noo sharxaya hybridization waxaa ladhaho waa muhiim hybridization maxaa la yihahdaa waa waxaan leenahay hybridization waa proceska oo combining ku sameeyaan waxaa loo yaqaano atomiska atomic orbitaliska wareegyada atomiska ay sameynayaan ayagoo macnaha sameysanaya waxaa loo yaqaana stereo inay kala baxaan this electronskaas ama electron promotionkaas waxa uu maanaayo saddexda ugu dambeysa electron promotion electron configuration ahaa by bond iyo free move inay dhaqaaqaan iyo angleska ku dhaqaaqaan sigma bond iyo by bond iyo kuwaasoo loo fiiriya kii waxaan sanayaan ku sheegay waxaa waaye saddexdan asagana muhiim ah space la'aan xoogaa ayaa ka jirta inta marka habeenaya kolba yara waa hilmaamay afan lemon iyo graphite iyo backbone saddexda loo kala qaadaa sp3 maxaa laga wadaa dilugiraada oo hal s iyo waxaa leedahay 3b sp2 na waxaa weeye hal s iyo 2b oo electron sameysa labadood intaas waxaa weeye ki exerciskiisana waxaa waaye this one aan umalaynaa inaa ka shashqayn kartid meesha aan u duulay ama u ordaayo waxaa waaye waa casharka caadiga aan ka bilaabayn this introduction ay ahayd ereyadan waa kuwan saddexdan erey afartan erey oo ku jirta hybridization maxaa la process of combining sub levels of create a new level new sub levels ay u samaystaan inay isku biiraan laha local marka electron localized electron jira waa markuu macnaa fixed position yahay delocalized markuu yahayna waa non fixed macnaa multibody markuu sameynayo altrobisana waa carbonka oo same element ah oo ku salaysan dabarkiisa macnaa qaabka u sameynayo su-aalaha kor lagugu soo sheegay azariskooda qaarkood waa kana casharkeena marka caadiga ah halkaanu ka bilaabanay this point ayaan ka bilaabay marka hadal carboniska haduu lahayd ma organic mistarka ugu caansan waaye casharkan intuu socdo hadal carboniska waxaa xoog saaraya oo aada aan xoog saarayna intaanu bonti bonti koowaad aan isla fahmayn casharka markaa dhameyn lagaa rabo waxaa weeye divine alkanes as well as the same as name and raw alkanes waxaa loo yaqaana alkanes oo hadal carboniska ka mid ah inaad barato sida loo magacaabo iyo sida loo sawiro haduu lahayd mu casharka midka ugu horeeya oo xoogga in la saarno looga baahan yahay aadna barato macnaha waxaan kaloo ku baran doonaa insha allah inaa iyadana qeexno waxaa loo yaqaana alkiin oo aan macnaha haddana magaceeda inaan magacaabi karno inaan sawiri karno salowda mid hal process la wada marayna waxaan kaloo rabnaa inaan haddana markaa taa barano sii baran iyadana alkaniska inaa ayagana magac iyo droonka barano waxaan hoo soo saddexeeyo saddexdaas macnaha ay sameeyaan structure iso formula inaan iyadana qeexi karno waxaa kale oo samayn karnaa isomeriska oo ah inuu element macnaha anada forms kale uu sameeyo waan arki doonaa inaan alkani alkani saddexdoodaba isomeriskoodu barano ugu dambeeda substitute halogenes meesha alkani alkani aan ka isticmaalayna maanta group halogenes group 7 aan isticmaalayna ayaa lagu bedelana booskooda inta ayaa macnaha cashar wuxuu noo yahay objectiveska casharka ugu muhiimsan oo nalaga rabo macnaha inaan xoogga saarno duulaha idno ardagana laga doonaya inuu macnaha fahmo marka haddii aan soo qaadano qeybta tan waxaan leenahay aan ka bixino hordhac ahaan organic mister markaa ka sheekeynayno in organic ma ahan waa in organic macnaha organic mister dhexdeeda markaan ka hadlayno dee general categories qeybo badanaa jira of compounds oo isku dhusa that include ay ka mid yihiin alkanes oo formulahan leh alkanes oo formulahan leh iyo alkanes oo formulahan leh aromaticis aan ayagadan arki doonaa aromatic waxaa la those that contain benzene ring kuwa macnaha benzene ringga leh waxaan arki doonaa substitute halogenes arki doonaa ayagana lagu bedesho oo loo yaqaano organic halides oo ayagana formahoodu rx ay ku dhigan tahay xtuna ay u taagan tahay halogen ardun ay u taagan tahay alkaylka ama gacanka
يا أذكى ذكر سجرا خيابا كالي والكونسيل اللي تا حيلة قدام بشابتر رضا قدام بشابتر تري عن كو أرك دونو وكميدي على الله يقانو فاكشنال جروب اسكا كيتون اسكا الكول على هيد كي إثار كي إيه كارب هيدرات اسكا بروتين ايغانو عن شابتر تري ميا وتغينا تدا فيري مارك انترستينا كيميكال كامبونس اد كو حيصولة تيس سكشن كامر كو حن كبرا دونا الكين الكين الكينس اسبستهال الجينس عشان كمان تقدر تدرس aromatics and other special categories will be left into their own section قيبتو ده من شابتر كالو الله بعد أقول تيجي دونا إن شاء الله during each section مكتوب الجزء إن section كستا من قيب كستا مكان سمعت دونا ما يتفرق تانو قتة وحن كفير دونا عقب أو لفين إن قيحنا نام كمبارس مجا إن مجا مجا يو بحنا إن مجا عانو draw structures كده إن صورنا look at the isomer isomers كده عن كفيرنا all these atoms will define as explore wondrous world organic chemistry ده صار نوح السمينة إنه حوا محمد الله سمينة إنه نح كبر إنه مكوج إنه الدنيا أورجانيك ميستري قاعد يجيب كار الشقية أول ده هو يكيميك وحصل أنا دارك تمين إنه أورجانيك ميستري وما ده آدي آدي آد مهم وقاه لفكر إنه معناه هي أبا إنه ما بري الكيميستري يعني أو صو صار على الدنيا إن قضب كوكو هذا نصه قبلنا مركا قضب بدي الكينز نصه قاد The simplest class of organic compounds were met with in the compounds with an fitting into the class of alkanes. I agree. Alkanes class are called Ugufulut. Ugufulut alkanes are saturated compounds. Ugufulut compounds are direction. Saturated compounds. Mean, meaning that the carbon bonds, the brother carbon can are all involved in single bond. The man single bond is so his star, marka, the work of Musa Mekaran. الكين سو علينا هاف جنرال فورمولا اللي هي وان كل شقة دون مركا عاملين مركا سورين انتبه و زي ان هيج ان سب 2 ان بلس 2 ان دايجرام بلو شورك هوس و انا تصنع ميدين هذا 1 ان كاربون اديفو 1 كاربون كدوا 1 ما دام نمبر 1 و تاغي نمبر اوف كاربون و تاغي ما دام نمبر اوف كاربون و تاغي مركو سو هيلي كارتا ادو انت معنا سمينا انت واحد كوب بدلني زو على يا قانو مش انت اعطو على ضروف توان او دري لبو افر ذاتس واي او كو سو بحميثين انه افر كاربون كو دغايو marka كاربونو ان روسيو تردود اسو سعر كارتا انت هيدروجين كو دغاي كارتا اكنا marka the number of hydrogen at could then waxay noqdoonta 2n plus 2 formula waaye inta bedel meeqa waa carbon hala lagu siiyay 2n lagu dhuftay dhe plus 1 marka oo equal 4 ku soo baxay soo fikirka sidoo ku tusinay xaalada marka carbon is oo lahaan kara methane waa 4 alkanes are solids liquids and gases depend on the number of carbon atoms alkanes waxay jir karaan saddexda xaalad ee matrix state ah if they are between 1 up to 4 إلا أفر إلا معناها ون إلا أفر أنت قول حسو الكين إذا غاس at room temperature حالينا هو هو between 5 to 16 حالينا هاي الكين إسكوا liquid from 17 to so on إنت كابضان حالينا الكين إسكوا solid الكين إسكا دمان تودو حالينا 6 نقطة وانا نبولا وعرف ويا كمبون إسكا الله عرف ملاها ياشا بولر إنا بولر وكالت غانينا ومنينا They are also insoluble in water. Hadana biyaha kuma milmaan but soluble in other non-volatile organic liquids. Waxaa kale liquids ka iyo kutan kuma milmi karaan ee organic ah. As far as reactivity, markasta oo galnimadoodu alkanes ka liraayo bal awood waxa uu yeeshanaa to be banned in a kugutan combustion reaction. Combustion oo macnaha ah bal galgas in oxygen soo dhaagal ka bacdi wax gubtaan ay maraysaa. Undercore reaction is where the hydrogen is hydrogenated replaced into the halogen halogen molecule or a for large molecules is called some معناها وين ممكن نقدر you can break the alkanes or break karta into the smaller acquire rak dhig karta alkanes ka man uses application code ma shi safi aanu baro alkane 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 nas ka dal dalno muhiim ah oo hydrogen carbon is waxa muhiim mid kasta maxay nool maalmeed kana ka dareysa for example akum the group and petroleum or mixture of and carbon u dhaxayo 5 to 18 is used when make roads we doing waxa waa deposit ka lagu dhaxo madawga you see the mixing of black slag wa hala materials often we see road and highway construction this morning ku doing ay ku aragno waxyaabaha guverta hoofiska sawna qotay this alkane marka aanan ka bi broken into the smaller alkanes wa la yari rekara
one of the which of eight carbon atoms calgary car and this alkane is used for fuel of gasoline engines baburta shidaalka kuwa loo isticmaalo carbon atoms waxaan leenaha are bounded together with jir ay dabar u samayn karaan in straight or branched inay barrent chain or straight sameeyaan barrent chain or branched sameeyaan oo macnaha laamul baxsanayso chainkooda salsaladooda mid toosan noqon kartaa mid laabanoo noqon kartaa very short ay noqon kartaa very long chain way noqon kartaa mid aad u dheer noqon kartaa mid gaaban ay noqon kartaa the vast ten alkanes tomanka alkane ugu horeeya listed in table 1 column 1 wuxuu noo sheegayaa table of represented the name of alkanes column 2 na represented the formula of alkanes uu noo sheegay thus the number of carbon atoms waxaa leena increase by one going down each row by the column mid kastana macnaha uu kordhaya column 3 wuxuu noo sheegaya marka structure formula macnaha structure formula maxaa laha a formula waa formulaha ama qaacidada showing na tusinaysa how the atoms are arranged in the molecules atomyadu sidii ugu habaysan yihiin molecules ka midtana tusa waxaan dhahayna formula structure waa kana marka alkenki sidii naloo sheegay nameka inta ku qoran formulahii inta iska leh oo condensed formula ah structure formula waa kana marka methane, ethane, propane, mid kasta waxa waaye waa metha, one carbon, ether, two carbon, proba, saddex carbon, waa safikaska ereyada loo isticmaalo horgalayaasha butane waa kana, bintane, hexane, heptane, todoba macna, octane sideed waayo, nin sagaal waaye, decane, not decane, waa sii soconayaan ilaa boqolaalaha iyo gaarsiya. Intaa xadka alkane sharaxaadiisi oo iskaa introductionka ahaa applicationkiisa halka baranay bonuska qaabku samayn karay waxyaabaas aan baranay iyo muhiimadaha qaar uu nuu leeyahay haddaan rabnaa isku dhis alkane ah oo meel yaallo inaan magac u bixin mid macnaa waxaan doonaynaa haddana meel ku sawiran oo structureka sawiran yahay inaan aan magac u bixin haddana waxaa noo soo socda in magacii nala siiyo oo aan sawiri karno haduu ilaahay namin alkane si loo magacaaba In order to name loo magacaabo organic compounds such as alkane and there are number of rules sharciyaa jira rules ka so both naming and drawing alkanes loo isticmaalo first explore the procedure of naming alkanes marka kowaad sida loo magacaabo alkanes ka in hormareena dhanka sida loo draw gareeyo ama loo sawiro haddii rules kan si fiican xoog iskaga saar saddexdooda carbonska badana way ka siman yihiin waxay kala duwan yihiin dabarka waxaa loo yaqaano alkane waa single bond waan arki doonaa oo hadda aan ku jirno macnaha kuwa alkanekana waa double bond alkylkana waxaa waaye triple bond bondskaas kala duwanaanayaan waxay kala duwanaanayaan number of carbonska laakiin inta kale isku lamid waxaana la siiyey marka kambonka sample question waxaa la name the following molecule isku dhiskaa magacaawo marka magacaabaysa anoo rulesku ku sheegi doonaa waxaa leedahay imise carbon waad tirsanaysaa the fast one inaad tirsato maanta branched miyaatan mise straight chain waay straight chain waay inaan branched waay marka ko aan solution ku sii galo this is straight chain waa silsilad toosan either carbonis with all single bonds waxaa ka fiirinaysaa dabarkaas hadday single bonds ay ku tahay aadna aragto macnaha sida branch way noqon kartaa straight way noqon kartaa laakiin maan straight ay ku tahay waxaa leedahay su-aasha koowaad ee ka jawaabaysa waa alkane since the longest straight chain contains 5 carbon maadaama 5 carbon ay ka kooban tahay wax aysan ku dheganayn waxaa leedahay 5 carbon maxaa dhihi jiray kor u laabo mitha itha buta proba buta benta 5 benta ayaan dhahayna marka waa benta leenahay bentane saasaa laha qaybta ugu dambeysa markasta magacaabayso waxaa leenayna dabagalahaas ayaa ugu muhiimsan an a n e daas oo doon marina halkana duu yahay halkiina uu tagi doono inshaallah You should recognize that the actual molecule does not look like as the straight chain picture. You know, some other straight chain has been bonded around every carbon atom in tetherone. Afraver man in school. Therefore, these molecules look more like as a teeth than into the straight chain. They are drawn in straight lines to make it easier to draw them, and if the same molecules is thrown into the bent haddii la qulucid is still straight chain wax kale kama saadin kow labo saddex afar shan oo inta ku aha intana meeqa kow labo saddex afar shan shanta shanta waa magac nooska magacii wax isbedelaayo ma lahan waa lagu qulucay oo keliya macna the molecule is still 5 carbon straight chain why is still bentane various
said chains of carbon atoms can be attached into the structure. waxa ku dhigi karaa and said chain kala duwan ayaa ku dhigi doona silsilada and when heather carbon said chain is attached to the straight chain markuu ku dhigo silsilada dheerta the said chain name in according to the following table waxa ku magacaabi karaa shaxdan hadii aad aragto maanta halkaan noogu dhiginay lahayd carbon oo ku dhigin macnaha sida tan CH3 ada inta noogu dhiginay lahayd ogow inaan san ku magacaabeen sida kor u soo maranay ma dhahayno methane ethane ma dhahayno maanta ilaa loo doomirna alkyl group baa lagu dhahaa waa said chain macnaha nin ayay uga dhigeen waxaa lana sii jiray hadda meel ku aragto methyl ugu dhawaaqaysa laba carbon hadda ku aragtan ethyl propyl oo kuwii aan soo baranay oo L ugu doomirshay ogow macnaha hal gacan la hal gacan ay badanaa lahayn the state chain can be attached wuxuu ku dhigi karaa any carbon in straight chain except marka laga reebo one of the end carbon meesha safan iska fiiri carbon ka dhammaadka maaha inta kale ayuu xaq u leeyahay state chain ku dhigo macnaha oo ku arki doonta if the chain hadii macnaha chain ka silsiladii waa attached to the end carbon the carbon endiga lagu dhigo maxaa dhaca it could be part of the straight chain hadii halkaa looga dhajiyo wuxuu ka mid noqonaa straight chain ka mid noqonaa here is a straight chain carbon with methyl said chain waa kana marka dhinacaad ka bilaabayso rules ay jiro waxyaabaha soo dhan the first code qodobka kood waxay tahay inaad macnaha said chain kaada tirsato said chain kaad markaa tirsato oo tiradu yahay aad ogaato inta carbon uu ku yahay the second one inaad fiiriso said chain ku dhagan yahay ha said chain uu ku dhagan yahay said chain uu ku dhagan yahay numberku uu ku dhagan yahay numberku uu ku dhagan yahay inaad tirisa mararka qaar amar waxa ku siinayo said chain kaad sababtoo the lowest said chain laga rabaa cashar ku soo socda noqdo hoos ku qormaayo laakiin markaad samaynayso said chain ka intee u dhow ayaa muhiim ah oo said chain ka la fiirina madam said chain muhiim ah said chain markaad aragto meeshu u dhow yahay ayaa laga bilaabaa alphabetical order waa la fiirinaa ayagana waxyaabo badan aan fiirinaynaa qodobada halala loo qaadana we naming this compound marka aan magacaabayso compound ama isku dhiskan we must identify both the parent straight chain waa inaad ogaataa ada said chain said chain kana inaad ogaato meeshu ku dhigan yahay parent chain kana inaad ogaato we must indicate the carbon atom waa inaad tilmaamnaa carbonka to which the said chain is attached carbonka uu ku dhigan yahay waa inaad tilmaamnaa hadda maanta inta ka tiri doona madama inta u dhowdahay and it is in order to identify the carbon atom si carbonka si loo ogaado uu ku dhigan yahay maxaa loo baahan yahay possible to begin a numbering in number kareeya at either end of this region dhinac ilaa dhinac kale numberka dhinac ka bilaa ilaa dhinac kale geynaysa there are rule about how the carbon atoms are numbered sharciyaha jira solo the rule is that you must number waa in aad macnaha number of carbon markaa samaynayso straight chain so that the number of carbon atom to which the said chain is attached will be lowest possible meesha uu ku dhagan yahay carbonka ayaa xaq u leh macnaha waa lowest possible in laga bilaabayo numberka here a compound again with two possible numbering sequence one and a compound oo macnaha labada dhinac laga tirshay salaasag iyo labada dhinac aan ka tirino mar inta laga tirsho 1 2 3 saddex ku dhigaya halka laga soo tirsho 1 2 3 4 5 ku dhigaya marka feeri bal labadoodan macnaha iyaa sax ayaa qaldan this is number 1 ka noo saxan oo arkayna in the number of the left in badhaxda laga dheeriyo the Z chain is attached to the carbon 3 markana dib bidix laga soo tiriyo inta laga soo tiriyo Z chain-ka wuxuu ku dhigaya 3 where is the right at the middle of the third chain attached to the carbon 5 carbon 5 ku dhigay therefore the numbering sequence in the right is wrong mid kan midigta laga soo diriyo waa qalad you are required the number of carbon atoms to give the third chain or chains waxaad u baahan tahay meesha third chain ku dhow the lowest possible number meeshaas ayaa numberka ugu dhoweynaysa macnaha oo aad ka bilaabaysa the name marka magaca is carbon we indicate waxaan tilmaamaynaa the number of carbon atom to which the said chain is attached waxaan soo qaadanaynaa midka ku dhigan waa methyl maanta inserted hyphen comma ayaa gelinaynaa ama calaamada dhashtaan gelinaynaa after the number no space in between wax space ma wada marinayn then the name said chain said chain ka magaciisa ayaan qoranaynaa again no space ma wada marinayn the finally ugu dambeystiina the name at the parent in parent chain ka macnaha ayaan fiirinayna again no space ayadana space mal therefore the correct name is column
نمبرك كل كان نمبر 3 او ولا سوق هذا ايفن او دحمرت مثال ما قاعد سوق قرتي كسي دج ما انا دت قارو دحمر يوجر لكن سانا صح نود او اف تو او مور برانس ار بريزنت هتي ما قاعد معناها او نقطه لو ام سدح كبدن تصال ما انت مثال انت كل كان كاربون فيف نو كل وانا استعمالش ارايدر داي هدي لو كل كان داي تري وين استعمالها تدرى بنتا وايجي الاستعمال سعاد هروس مرين if two or more different alkanes دي كل جين وحال استعمال يوسف برانس alkyl group be list alphabetical وامر كاري هدي معناها او كل جين هنا وين سميسا ان صد المرو رولسكي هذي هو معناها ولا سي صدونا كو مركاد مقا عابسو ان alkane the first bond لغارة وحواي بارنتي تشين كذا إن هذه معناها أوصل لهين حلو يا قانو سيرتشين بارت تشين كذا أترنسا مركا أترسو واحد وبحنسا سينجل بون أتكو أركتو مجعل وبحنسا شدة هرق صبرنا بنتين سأصبرنا وأترن مجعل وبحن وقضى مركو سيرتشين أوصل لهين سيرتشين ما عنده دول ليه وشرعيا ده إن الرع على رجاج بهين ورولكو كوادي هرت واحد يقين ستة وجاتها كلا جرتها waxa loo yaqaan barent chainka iyo set chainka barent chainka iyo set chainka go ahan barent chainki waa kana waa mid ka dheer set chainkan waa farac baxay labadooda waa inaad ogaataa marka aad ogaato sharcigaas oo tirsato macnaheeda inta number ku yeen kana meeqa kana meeqa tiris sharci kale wuxuu leeyahay intee number ka bilaaba sababtoo ah set chainka number ma siinaysa asaga barent chain le number siinay barent chain oo number inta ka bilaaba waxa amarku seenay barent chainku intuu u dhow yahay labada dhinac left iyo right in u dhow yahay dhinacu barent chainku u dhow yahay nambarka ka bilaaw wa sharci sharci kala sharciga hoos simaanay ruul kala hoos simaanay wuxuu yahay barent chainki set chainki maanta hadii laba ama hal ama saddex ka bataan maxaa xal ah dhinacyadeen ay ku kala dhigan yihiin isla qodobki waxaa qaadanaysa intuu u dhow yahay laakiin waxaa qodobka isku darsanaysa alphabetical order A B C D aad u fiirinaysaa macnaha yar soo horeey tusaale meeshaan C methane ku dhigan M Y haddii meeshaan lagu dhajiyo ethyl oo E ah labadood waxaa soo hormarinaysaa ethyl soo hormarinaysaa E aad soo hormarsanaysaa marka inaa saacayadan ogaato alphabetical order aad u fiiriso waa muhiim ka bacda alphabetical order marka u fiiriso soo qor set chain-kaada hyphen qor hyphen marka qorato hadduu hal xad ku dhigaysay chain-ka magaca u bixi set chain magacisi iyo magac bar chain isku dhij hadii different set chains uu ku yahay oo midheel laba jeer uu la tamaanta erayada isticmaal oo macnaha prefixka ah die tet tree tetra event hexa inta isticmaal waa laba ku dhigan saddex ku dhigan afar ku dhigan waa heaven waa meeshii saasagan inta leway okay waxaan galeena sample question 2 su'aasha labaad waxaan noo tahay name the following components oo umaleynaa inaan isla fahnay oo tan hadda sharaxaad weyn aanan gelinaynin korba magacaabi doonaa oo keliya maanta intaan noogu taala waa hadallada hadda sheegaynay the first bond intaanaba u gudagelin sharaxaada hoose qodob koowaad waa inaad garataa lagu yihi longest chain kaada inaad tiriso waa sideed longest chain kaada maadaama meeqa set chain leedahay laba xabo ku dhigin intee u kala dhigin inta labadooda alphabetical order ayaa soo horreeya ami ثالي ايثيل ku dhigan labadooda soo horay ايثيل soo horay intu ku dhow yahay dhinacaan u dhow waana saas samaysaa ka badan ama gacana okay the find the parent chain qad kruulka kowa waa kuwan sharciyadi aan ku sheegay hal the longest chain is molecule contains 8 carbon atoms waa tirine ko labo saddex afar shan lix toddoba sideed ha ku gaadsoomi inaan kuwan ku darsato si chainka ku darsan tiraa therefore the parent chain is octane sideed Rule 2. Name the branches and determine the carbon number at which they are attached. Hadda magacaahu waxaad ogaataa branches-kaada magacyadooda bal garo. Intaada magacaabin branches-ka kaasan wuxuu yahay. Kana maxaa lagu magacaabaa garo. Ku dhig. Looking at the molecule, the two branches, they are not part of the parent chain. Labada set chain inays ka mid ahayn macnaha ugu parent chain. Okay. table ka hoos umar in isticmaal this branch waa methyl group iyo ethyl group labada saxbo soo maahan ha haye these numbers are located methyl group on carbon 3 and ethyl group of carbon 5 umar in ana fahmi bal fiir haye
waxaa la sameeyey y alphabetical order aan u fiirinay methyl iyo ethyl iyo aan soo horeysaan dhahan inta maxaan uga bilaabi weyn waxaan uga bilaabi weyn yaa loo dhow yahay alphabetical order key marka u fiiriso alphabetical order key oo meel ku yaalo haddana yaa u dhow macnaha qaybta wax laga bilaabi lahaa yaa u dhow labada dhinac yaa loo dhow yahay inta kasoo tiri 1 2 3 inta kasoo tiri haddii maanta 3 kan ay lahaan lahayd intaa laga bilaabi lahaa 1 2 3 4 That's why I'm going to do it. These branches allocate methyl group on carbon 3 and ethyl group of carbon 5. In this case, I'm going to do it. I'm going to do it. Add the name of the branch and the position of the barite chain. Name. Midcast. This is the same thing. This is the same thing. لكن شنو صار مرة سابت حيتا مكا مكا عبيتا البيت كالونر او فيرني فايف ايديل صارس ايثيل ايضا صارس ميثيل مكين كرت ايا صار فايف ايديل تري نمبر كاي وحا الاحمر اني هيفن تري ميثيل اوبتين نوتيس دي ار نو سبيس اني وير ان ذا نيم ما سبيس بدا نوبا بان ذا سيكونس اوف ادين ذا سيت تشين ذا نيم از ديترمايند باي ادين ذم الفابيتيكال اي باكاسا alphabetical e aan ka soo hormarinay inay m ka soo hormaro ee ka soo hormarto oo methyl ah markaas waxaan naming oo halkeena ku baranay drawing ka hadda gelayna haddii ilaahay idmo inaa samriga noqso kubi doona insha Allah fadlan aan drawing halkeen iskan gelayna waxa iga dardaarma ku xasuusina fadlan هاي المعامل إن معناها إن سبسكرايب ده هذا سي المعناها 10 كاستي عن صديقه جيميل كات ستوس وكو صقره هك حستين أصحاب هذا كله أرض هذا أه وبهن الشير ده ما بتوما ده هو الشير كقرن هدي 10 كو كحيزك اللي هنا لاك سعر هدي واحد سؤال أه أما طلع أما تصالة عاد معناها نقصو كردي اللي هن كومنتي كهو صن وصقر بعد ما صنتها أنت نصمه si aad noola shaqeyso aan kuulana shaqeyno dhiirigelin ee nagu sii noqoto insha Allah drawing alkanes to draw a structure of alkane alkanes ka in la sawiro ayaan baranayna consider the following steps below sharciyada hoose leh ayadana ixtiraameyna waa isku wada mid laakiin maanta kam isku dhiska in la siiyo waxaa la yiraahda sawira magaca in la siiyo magaca marka in la siiyo sawira sample question waxaa draw the structure of protein proteinos of carbon yaa sawirana leh the solution Number one, step one, started drawing the 4 carbon atom in a straight chain with a carbon atom in singular. Singular. Okay, after carbon, the skeleton of carbon, or for the carbon, single bond, that's why single bond in a tie of kushiga alkane. Step two, add the single bond to all remaining space. maadaama kaarboon kasto aad ka tirinayso inuu afar lahaanahay afar boon inuu sameynahay waxaad u dhammaystiraysaa nnn macnaha bonski haraadiga ah has a four bond possible waxaa siinaysaa marka afar habaa siinaysaa ujeedaa afar possible bond mid kasta kow labo saddex afar miduu labadan udhexeeyo saddex oo banaan ku haysto leh Okay, intaas marka soo qaadato step 3, add one hydrogen atom at the end of each the single bond forming in S step 2. Step 2 han meel kasta single bond kasta dhinaciis hal hydrogen saar, hal xabo hydrogen saar. Okay, waa kan amar. Halka way ka dhacay. Methane and butane mujida. Tiri, ku labo saddex afar. Afar carbon. Waxa ka tirnaysa 10. labadan waxa ku dhigan geesaha 6 labadan dhaxdan waxa ku dhigan 4 isku darto there another possible way ay jirto oo lagu sawir karo arrange stretching marka laga tago they could be happening in the molecule one carbon atom in the branch hal xabo kamid ay no branch ka look the diagram ka hoose ayaad fiirineysa marka waxa leenahay structure isomer ay arag magaca markan structure isomer ma hal ila iska aamis are the molecules was school said that are same formula wa isku qaacido but different arrangement bonding atoms marka la bond gareena dabar loo sameeynaa ay isbedelaa marka isla silsilada koro magaca bedela talaaba safarka carbonka afraada waxa sir chain ka dhigay methyl noqday
ميثيل بروبين الآن سدح كارون مدى بارت الجينكينو تصابت واحد مركز توا حاطرين إنه بارت الجينكينو structure isomer are the same formula but because they are different structure they are different properties one as we can do when drawing structure for an isomer are the number of carbon atoms increase number of carbon go corinne are the number isomers increase according to the markan we eggno shaxdaas book of erin decane ila intaas ay noqon karaan oo sibal markas way sibal karaan muhiim gooni mara sample question 2 waxaan laga rabaa in structure isomers kan aan sawirno una sawirno structure isomer sawir ku lug leh oo different ways oo kala sawir kara oo macnaheedu daro karay karta ko kana noo diray step code iska caadiga aan sameeyno shan carbon la sawir step kala wado hawa ay shan carbon mid kamid ah aan karignay in sir chain aan karignay protein isku beddel sir dual soo gaabi step staxdu hawa ay laba aan karignay sir chain ki that's why we is beddelay waxaan ariga ku isticmaalayaa 2 comma 2 die adey laba isku mid yihiin adey laakiin meeshan methyl iyo ethyl kala aha lahayn ama propyl iyo butane kala aha lahayn laba sir chain die lama isticmaalayo mid kasta goonideeda aan qaadanayna halkaas waxaan uga baxnay wax loo yaqaan sir chain ka waxa iga xasuusina in maxadida ama iskoolaadka iyo waxyaabaha 10-da inaga goonida u daneynahay ina macnaha xariir toos ila soo sameyn karaan ama qof kasta si toos ah macnaha ugu baahan daraasad gooni ama macnaha in loo sameeyo wax loo yaqaan casharka director inuu u helo duulahayd muammar sidin alkene halkaas alkene uga baxnay alkenes waxaan leenaa another group sharaxaad dheer ma uga baxnaa markaan alkene kii la mid yihiin another group waa group kale of straight chain for hydrocarbons hydrocarbons ka straight chain ka ah straight chain markuu lagu leeyahay meesha ay kala ka baxay benzene ka baxay macna okay alkenes different alkenes alkene iyo alkene waxay ku kala duwan well alkene have a single bond mid asobarna single bond ah alkenes at least one double bond waa dabar lamaana helay because adjustment carbon atoms due to the multi bond taaso ugu wacan dabar badnaashaha alkene a group of organic carbons waxaa dhigay kana unsaturated ma daraasana carbon unsaturated waxaa laga wadaa much more reactive than the saturated alkene falgal zaid uu sameeyo rabaa markii loo fiiriyo counterpart dhigis macnaha alkene markii loo fiiriyo ichana raa formula alkene ayadoo waa isla sidaan waa CN2N formula has heavy CN H2N the smallest alkene is ethene methyl bosko ka baxay sababta waajib waxa waa in macnaha meeshan oo to carbon imaado there is double bond to kasameena single bond iyo aha methyl hal carbon ah qof oo double bond la sameeyo bosko ka baxay there is no methyl or canaba because in order to have a double bond between carbon atoms you must have at least two carbon atoms ethyl other carbon atom and 2 therefore it will be 2 times 2 sabta oo ku dhufsan ta 2 2 ku dhufsan ta marka dad general formula marka alkene waa CN H2N smallest carbon waa ethane methane malahan maadaama double bond uu sameeyeen that's why marka 2 n maxaa noo la mid ah 2 meesha balaaska ka baxay maanta labada lagu daraayo la jaray marka 2 times 2 4 waa kana double bond waa inaan hadan maana double bond this is a single bond ugu meeshan xasuusin double bond ka laba carbon oo sameysa ma hay hydrogen double bond ma la sameey karo double bond ka hydrogen lagu sheegay ma aha this waxa waa labada carbon oo isku dhigaya double bond sameeyna hydrogen marka saasaga single bond kisoo noqdo in name alkene is the suffix is the same as alkane horgalayaashu waa isku wada mid waxyaabaha methyl ethane ay isticmaaleen waa isla shaqada leeyahay أكون إلى تمن حبديك هذا آخر نهاية أكتيني إذا نودي كيني دي كيني أكتيني إذا ما أنت نحب كردوين لكن بحما أنت كردوين سافكس كمعنا بري سافكس ك أرجلي بس كلامي ده ده يعني أنت أقدام بس بشي إن أهجرت إن على استعمالا ما دن إيثين بروبين بوتين طبعا كان حبي كيفه مركورة وحنين مثال ما هنا ما أنتوا حان استعمالنا إين مضمرين هنا إين أو ضمرين إي أو ضمرين هنا إي إيه إن إي أو ضمرين هنا
waa meel muhiim ah inaan ogaano oo aan isku qaldin. Okay, waxaan leenahay you must also locate the position of double bone since there is no more than position where the double bone could be located. ayadana muhiim waxa waaye maanta kii hore aana ku sugin single bone looma baahnayn iskudeen la sheego, laakiin double bone maanta meesha uu ku dhegan yahay number ahaan oo aynoo sheegta double bone carbon labada carbon u dhexeeyo ayaad qaadanaysa kabacdina aana sheegta oo kana one probin mujda ku labo saddex saddexda intuu ku dhigeen one iyo two dhexdooda ku dhigeen numberka yaraa markasta la qaataa markaad magacaabayso lagama tagaan numberkaas sida alkin aku qaldin saa umagacaabeyno name the alkin is the flow same rules isku sharciyo accept the position of the double bone akaas double bone buskish inaa magacaabo maa inta kaloo iska lamid must be indicated the same molecules akaana name the following kuwa soo socda magacaabo kambon ko labo saddex afar shan the first bond waa waaye shan xabay noo yihin okay sharciyadu waa sharciyadii ko waan garana shanay noo yihin sad chain miya meesha maanta yaal ma yaalo haye ay maanta xitee waxaa kuu qasaba ko marka inta ka bilaabayso maanta maadaama tan sad chain lahayn waxaa ka fiirinaysaa double bonk meeshu dhow yahay ka bilaabay double bonk meeshu dhow yahay ayaad ka bilaabaysaa waanada sharci kale oo ayadu iska leedahay okay the barrett chain has five carbon therefore table kan ka ku laabato penta ee hadalkiis dhameystire there is no branch but double bond is between okay branch mana laakin double bond u dhaxeeya 2 iyo carbon 2 carbon 3 therefore waxaan dhahayna number kera markasta qaadanayna 2 pentene using the smaller of two carbons labada carbon midka yar aan ku qaadanayna ama isticmaalay okay drawing madama kii hore tafaan soo fahanay kana waa isla class drawing alkenes also follows the same rules waa isku sharci ayadan remember the place double bond where the name is indicated its placement double bond la meesha dhiga si fahans ka fiir simple question draw the structure for methyl 2 pentene ala sura okay ku meqa baran jinkaad meqa haysta hebtain haysata todoba xabo sawir sorry drawing sawir sawiraa todoba xabo haysta ma okay marka soo reeso fast bond todobaad xabo dhig todobaad xabo marig hay methyl intu ku dhigay double bond kan intu ku dhigay hor dhinac aanu ku dhigay dhinac aanu ku dhigay tirada ka soo bilow asal ku labo saddex afar methyl aanu ku dhigay hadaa intu ku sharaxno akana calaamadan waxay ku tusaysaa nambarkan waxa ku tusinaya waxa loo yaqaan double bond inuu dhaxay carbon 3 2 e 3 waa qasab afarta waxay ku tusinaysaa the methyl chain carbon inuu ku dhigay carbon 4 مثال كما حتى هو مثال كسر تشينكي تن محيتها هو بار تشينكي تطمين ويها تن إين ما شو قدام بس معه إنه دبل بون إيه نتوسي سامعنا ده رسالة على ضمير مركا so simple why تدوبة هذه حبات عاد بحسه نمبر كو كده جينا وكوشة يو هو كيري تو إتري وده حيا أو ده حمرسه فور وكده جينا هذا فور كنا كوشة when number alkene chain you always begin to the carbon in the nearest in the double bond midu marka number gareenayso magacaabayso double bond ka ina ka feereysa mararka qaar not said chain what is this dash the said chain number said chain to sida logo sa feerinay ayaad ayadan u feerinaysa qodobkan alkyneska also belong to the group of unsaturated carbon organic compounds a cocomin alkanes ka organic compounds ay kana ka kooban carbon and hydrogen at least a triple bond laakin saddex bond ay sameeyaan these compounds are general formula hoodu waxa waay and CnH2n-2 mid plus 2 oo ha mid plus 2 mus n2 mbso a mid kana min soo gacha ay kana butin amount of reso for carbon ayaa laga hela toba inta isku dhufta inta waa labo saddex afar waa inuu saddex bond inta laga helo alkin other names prefix stretching suffix kodan waa isla si in aan loo daawo marina ku ekran waa lamid okay name magaca aan bixin alkin waa structure keeda ending y n e ayaa ugu dambeyd the name structure formula marka in order the name alkin iska waa inaan sharciyadii aan raacnaa aan ku soo abray gareyna alkin iska alkinic okay name the following structure aan magaca aan marka magacaabayso qodobka koowaad solution ka the barrett chain ka tirso ku labo saddex afar shan lix the barrett chain waa lix carbon defo adoo isticmaalaya suffix ka hersa oo ku noqona step 2 there is a triple bond marka saddexaad
يو دحيا تريبل بوند دا درجت واي ان اي واي ان او دو مرسا تريبل بوند يو دحيا كاربون 2 اي 3 يو دحيا therefore there is one branch of carbon 4 carbon 4 هلا انا كنت يا واي ميثيل جروب واي مقا عبا هي يعني نقنا 4 ميثيل 2 هكزين again عاد ثمان لسا كاربون نمبر كير ايار قادة نيسا سيو درو قرينينا Okay, draw go slide isku xir way and to draw the alkenes again follow the same rules isku sharciye ku raac of alkenes can alkenes remember the place triple bond ay istamala sama isku jiro weather name indicate placement simple question okay 7 draw the structure formula 5 ethyl 3 octene solution akana ma inta lagu tilmaamayo kuwi hore iska day octene maxa waa 8 8 هو لب صدق إن واي إن إيه ده هيكون شيء تريبل بوند إنه يه إنتو ده حياة كلها تريبل بوند كاس كربون ها نتري يو فور ده حياة كلها إنت سؤال وكان عندي معنى معنوه ذي لما أنا عرفته سفي عن لوك هي لوك ذي the last bond أنا كنت أقول بجيبينه وحواي سبتسو هالتشينس سبتسو هالتشينس على هنا هاي وح كلامه هن واسكو شرعية ذي لكن ما أنت ماشي هيدروجين كل جرت هيدروجين تبص كبحنا جروب 7 أو بحنا أو كل جين سبتو هار جينس الله يقنا الكير هالتس أنا ذا كلاس أوف أورجانيك كمبوندز ذات شود بي كونسيدرد إنتروداكشن تو أورجانيك ميستري أنا أوس كل شو شغنا هار جينس كحالنا هاي وان أو مو هار جين أتم إنه بدو شو الكين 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 كبوس كودي معناها دور مهم إنه بحكي عيار تام معناها دب دب ميسك الحياة والله يستعمله مي جينس كن الله يستعمله النفط إن لو قاتو سيد اسمه أيال أبليكيشن كدو أنتس نيم هذا الكاربوس مركز سمينه إنه مجا عيودي ما رولش كوا هن استعمله إن سيدي إنه نقنا يعني لكن but now branch name change مجا عايز بدلها بس ماشي جروب كمثال ثاني كده ترمان تكون استعمله إنه فلورو كلورو برومو أيدا استعمله إنه this one استعمله إنه example كود name the following بالآن مقعانو كو لابو سدح سدح واي the barite chain is 3 and carbon atom all the single bond therefore the دان كو لابو نو مخونقنا alkene بروبين except two. there is one halogen in carbon 1 ايو كو دقيا it's bromo group therefore the name of the molecule is 1 bromo بروبين bromo بروبين drawing هذا carbon substitute halogenes waa marka daraw gareeyeen aydan sharciyada remaining noo noqonayaan but like is substitute name changes magac bis is bedelay magaca oo kali ayaa is bedelay xeerarka hore oo soo baran draw the structure 1,1,3 chloro 2 pentin ma sha Allah waxa ku sheegaysa tan saddexdan in hal xabbi yihiin madam tro chloro oo lahayd saddex chlorine in ku dhigeen ku sheegaysa وكان ايضا سيدا عادة استركتر قابكو الصراحة ويكو تاقين هارتو ستاح كاربون صورو سمعين سافر يعني بوتين صح كو لب سدح افر ما ايش اسفيري انت اسمعين شو قد دول بون انا تينو شي بيسا مركز انتو كل دقين سدح دو كلورو سدح دو دي كل دقين سمعها وان لبا كل دقين وان كما وان ترين على كل دقين أوكي سبسيسهال شيء سالك أكو بحنا قبل جبيد وحواي إنا سمعنا زمري زمري لسون زمري جينا الكين محن كو قيحنا saturated compounds meaning that the carbon atom is all involved in single bond alkenes channel are forming that alkenes was saturated compounds أنا هني معناه يدو إياه carbon atom is كود واحد ما نقول ليه single bond قاعدة يدو قلنا وكون و ZnH2n plus 2 The structure formula of the is a formula showing how the bonding atoms are arranged in the molecules. Structure formula wa formula ama qaacidadu ku tusisay u habaysan yihiin macnaha dabarada isku dhiska. Structure isomer maxaa la wa molecules ka that have same formula. Isku qaacidu waa laakin different structure ku kala duwan. Alkenes maxaa leena compounds oo isku dhisa contain ka common hydrogen and carbon but contain at least one double bond. هل دبل بون واحد كبدا يككو من كاربونات due to this multiple bond أيضا فيرنس the alkenes in group of organic compounds committee unsaturated the committee هذان alkenes channel formula هو ZnH2n أيضا alkenes كوحان لنا أيضا و compounds carbon hydrogen كوكوبن triple bond يران لهان كران قاعدو دون و CN2
2 H2N minus 2. Okay, good work. Okay, I'm going to show you how to do it. I'm going to show you how to do it. I'm going to show you how to do it. I'm going to show you how to do it. بحال صبرتي انا اسكو ديدي حيا وقارا غلطنا انا راكني انت اقرنيني استركتشر لي لكن اضع اقصنا ريد لصو كابون وكوان this one مركا روشو يعني انصر كمين اتصاي شقا وعن مركا لان كوغو عليا وكوان سؤالها الا طبعا حبوها طبعا كعبو مركا انزل اسكو دون بلوس وكويا لا هم لين ابو بنو اذهري صراكين هنا معناها وحكا شقيسة أو مهم أدي أنسر اسكو ذا أقو دارانا لكن اسكو صوديا أنسر اسكو ذا أقو دارا وكوان متكست الجواب تودي أنسر اسكو قاربو قوة حلقة هوا إني سمثين قال ذا ديه 1 2 3 إلا ساقال واكار سا ساقال واكار سا إلا طوما خلاص تنبر لازم نبرم كاسة مرتين. هل كان شابتر كأنه كلاك بالعون هاي أو عند الروشن كإن شاء الله. سنة قدر دونا. مركا. and chemistry and organic chemistry and grade two ألف كي أما فصل كك and قدم بدرسية دسارة منهج كسومالي كا بوجي and سكولات كسومالي كا لقاليكو and هل كان أي شابتر ككوات كسوق بجيبي قيد سكشن كسكوات هدول له إنه كوا كلام كورلوات فلان إن شاء الله. مرك لو حنكو حزو سينية إن هاد معناها إن عشركة سبسكرايب لحظو إن هادي عاد معناها دونيس إن عشركة ستوصي جيميل كابو كورسو قرو إن هاد معناها لشير قريسو أصحاب تاضا وقاد لو ذابتو مادام السيدة عاديق ودي داليس إن ودي دانا لتشعلا طولالكا إن هاد لايك لحظو دا عشركو حيسيي إن هاد معناها كومنتيك الخاص كسو قرطو وحي تلاقي تسالة عن سؤال ويديس أه إن وحنا لاي حي إن وانيقو أه إن مه الصلاة محمود برئ ام يريسو او ان له سومالي هسرعوا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.